daawada yaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni maxaa xiisa leh ee toddobaad kasta hal jeer. Barnaamijka waxaad kala socotaan warbaahinta Horfadhi Media maalin kasta axada, isla markaana waxaynu ku qaadaa dhignaa qodobada xiisaha leh ee markaasi ka taagnaa gebi ahaanba dunida iyo gaar ahaan haddii ay jirto waxyaalo ka cusub dalkeenna hooyo. Barnaamijka maanta waxaynu diirada ku saarannaa meeqaamka Muqdisho iyo muran kaadhiyey. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa muran xooggan oo ka dhashay meelmarintii xildhibaanada dowladda federaalka ay ku ansixiyeen in 13 xildhibaan aqalka sare loogu biiriyo gobolka Banaadir. Xildhibaanada qaarkood waa ka soo horjeesteen, balse taasi kuma filan in qorshuhu dhicisoobo, waayo in ka badan 140 xildhibaan ayaa ogolaaday una codeeyey. Haddaba bal aynu furinno muranka siyaasadeed ee ku xeeran arrimahan, waxay salka ku hayaan si xognimo iyo baaritaan ku dheehanyahayna aynu isku korteenno. Horaantii sanadkii 2011 waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ay Puntland hormiid u ahayd oo la doonayay in dastuur loogu sameeyo dalka Soomaaliya. Waxaa ololahaas jidhiba ku biiray wakiilkii xogyaha guud ee qaramada midoobay xafiiskiisii oo markaasi uu maamulayay ninkii reer Tansaaniya ee Augustina Philip Mahiga. Mahiga wuxuu caan ku ahaa inuu si adag oo qalafsan u dhexgalo arrimaha Soomaalida, balse qorshuhu 2011 ayuu si teelteel ah ku bilowday, wuxuuna daba socday wixii loo yaqaanay axdigii Imbagaathi iyo carta ee lasii kala gogtay in meesha lagaga saaro. Dowladda ku meelgaarka ahayd ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay waxay isku dayday inay hoggaanka dastuur saameynta ugu badan ku yeelato, balse taasi ma sii waroobin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo Puntland hogaaminayay wuxuu go'aansaday inuu taageero qorshe uu u bixiyey lixdii saxiixe, kaasoo xataa galmudug aan markaas maamul la aqoonsan yahay ahayn uu ku baritaarayay madaxweyne Caalina uu garowga ku marti qaaday. Dowladdii Shariifna wuxuu ku salanduleeyey inay garab fadhiisato Caalin oo markaasi xaafad ka tirsan Galkacyo ka taliya, balse garab siyaasadeed ayuu u arkay Faroole inuu codka ku biirsado Caalin iyo rag la midka. Inta kale waxay ahaayeen dowladdii lafteedii oo la kala furfuray madaxweynihii, gudoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii, Mahiga ku dar labada maamul ee Puntland iyo Galmudug isku geyn lix saxiixa ayaa loo bixiyey. Maalmihii dowladnimadu ahayd isbarbaryaac, bal xukuumad yeelatay saddex saxiixe oo Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha, Cabdiweli Gaas oo ra'iisul wasaaraha, iyo Shariif Xasan ninkastaana damac siyaasadeed oo kursi ayuu lahaa, Mahigana saxiixayaasha ayuu ka mid noqday. Ugu dambeyntii waxay isku raaceen in ergo kun ku dhow laga ururiyo iskoola Puliisiyo oo xamar ku yaal, kadibna qoraalladii badankoodii lagu soo dhoodhobay Nairobi ay ansixiyaan. Ku dhowaad kunkaas qof ma jirin xeelad ama aqoon ay u leeyihiin qorista shuruucda lagu soo xulay, waxaana kaliya lagu soo xulay markaasi qaab qabiil ama wax loo yaqaanay 4.5. qaarkood xataa ma aysan aqoonin sida magacooda loo qoro. Waa kunkii qof ee lagu ururiyey iskoola Puliisiyo. Bilihii Juun iyo Julaay ee sanadkii 2012 waxaa lagu soo gebagabeeyey iskoola Puliisiyo qabyo qoraal iska hor iyo daba imaanaya, kaasoo mar dambena lagu sii gogtay garowga iyo xamarba, waayo ma ahayn wax cilmi ku dhisan ama kasoo askumay tala Soomaaliyeed. Aynu eegno markii ugu horreysay ee la jabiyey dastuurkaas la amaamuday, waxaa ku qornaa in la sameeyo golaha aqalka sare ayna ka mid noqdaan dad ka dooranaya madaxweynaha doorasho xileedkaas oo wax ka yar saddex bilood ka harsanaaya. Markii la ansixiyey lama samaynin lagumana soo darin aqalkii sare. Hadduu dastuur sax ahaan lahaana, madaxweynihii waqtigaas ee Soomaaliya sharci ma ahaadeen, waayo shuruuddii cidii dooran lahayd maba buuxin oo labadii aqal ee isla dooran lahaa mid ayaa meesha ka maqnaa. Qodobka 72 ee dastuurkaas lasoo dhoodhoobay Soomaalidana loo keenay waa waali jahwareer, farsamo xumo, kala yardhayn iyo meel daran ka toorid bareera, taasoo u muuqata in si kasma ah loo galay. Wuxuu qorayaa mar in aqalka sare lagu soo doorto gobol si isleeg, haddana waxaa lagu saleeyey qaab qabiil mar kale. Mar kalena waxaa la yidhi maamul goboleed ha lagu soo doorto. Markii ugu dambeysana waxaa lagu heshiiyey in haddana qabiil laga dhigo kol kale. Waxaa la yidhi hab maamul goboleedada haddeerta jira ha lagu saleeyo waa markii dambe ee xilligii dabayaaqadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii waxaa haddana la sheegay in maamul goboleedada ay noqon doonaan sidan: waxaa la yidhi Somaliland 12, Puntland 12, Galmudug 8, Jubbaland 8, Hirshabeelle 8, Koonfur Galbeed iyana 8 ayaa la siiyey. Maxaa kuu baxay Banaadir, Sool iyo Sanaag? Midna meesha kuma xusna, sababtana lama garanayo, balse haddana markii dambe xildhibaanadii waxaa lagu yidhi xildhibaanadiinii waxaa loo qeybiyey qaab qabiil, oo waxaa la yidhi mar kale saddexda gobol ee Banaadir, Sool iyo Sanaag xildhibaanadiinii waxaa la kala raaciyey Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waayaab ma gobol ayaa gobol kale tuurta ku qaata? Dalalka dhinaca qaybta heerka federaal tusaalaha fiican u ah waxaa ka mid ah Mareykanka, gaar ahaan kala saarista xulista xildhibaanada sideedna ayay leeyihiin laba aqal. Guriga hoose waxaa lagu soo xulaa ama lagu doortaa shacbiyad. Tusaale ahaan, gobolka ugu weyn, ugu dakhliga badan, ugu dadka badan Mareykanka waa California. Wuxuu aqalka hoose ee dalka ku leeyahay 53 xildhibaan, aqalka sarena wuxuu ku leeyahay 2 senator,
sida 49 kale ee gobol ee dalka Mareykanka uu gobol kastaaba intaas ugu leeyahay. Shacabka ku nool gobolkaasi waa 39 milyan 500 oo kun oo qof oo la mid ah in Soomaalida dunida saaran uu ka badan yahay ama leegahay waa inta gobolka kaliya ku dhaqan California. Fiiri cadaaladda gobolka ugu shicibka yar ee Mareykanka waa Wyoming. Dadkiisu waa 600 kun oo kaliya. Mase ayuuse kale yahay California aqalka sare, mid kastana laba oday ayuu ku leeyahay aqalka sare. Taas macnaheedu waxa weeye markii hore ayay akhristeen cilmiga federalismka oo marka gobol la yahay waa la siman yahay, waa mid laba xildhibaan, markaasse shicib la yahay waa la kala degmooyin badan yahay, waana la kala shacbiyad badan yahay, waxaana lagu qiimeeyaa aqalka hoose oo degmo kasta inay haysato wakiil u fadhiya Washington ayaa la hubiya. Waxay kala cadeeyeen oo ay kala saareen darafyo dhinaca sharciga oo aad iyo aad macquul ah. Tusaale ahaan, Washington DC maaha gobol, waa caasimadda dalka Mareykanka. Degme ahaan Columbia ayaa la dhahaa, mana laha guddoomiye ama gobanatore, mana laha xildhibaano, waayo waa xuduntii dalka caasimadii. Haddaba khaladka in haysta inaga xaggee ayuu ka yimid, ama khaladkeennu waa xaggee si kale? Ha ilaawin dastuur aan cilmi wadaniyad ku dhisnayn oo laynoo keenay, federaal aynaan aqoon daraasaad ku samaynin oo aynu qaadanay, xataa Puntland oo weliga daba socotay federaalka kuma taallo hal kuliyad oo lagu barto federalismka oo la heli karo dad ka soo barmoosay oo ina kala gura. Haddaba dib maskaxdeenna aynu celin, aynuna saxno wixii khaldamay, gaar ahaan waxa la sixi karo hadda. Si Soomaaliyeysanna aynu u weelayno 54 xildhibaan ee aqalka sare, haddii asalkii saxda ahaa ee dastuurka loo celiyo, waxaa lagu qaybinayaa gobol, kaasoo ku qotoma 17 gobol ee dowladdii dhexe ugu dambeysay ee kaga galbatay dalkan. Mid gobolla waxay u helayaan mid 3 xubnood. Arrinta kala badnaanta shacabka iyo baaxadda gobolkana sida saxda ah waa in lagu qeexaa aqalka hoose, taasoo ah sida dunidu dhan u kala baxdo. Qaraarka ayaan saxiyeen baarlamaanku ee 13 xubnood ee gobolka Banaadir weli doodisi waa socota. Qaraarkana waxaa ku qoran matalaadda meeqaamka ee aqalka sare waa in la waafajiya dastuurka, gaar ahaan qodobka 72 oo ah kiijaha wareerka aynu bixinay. Nuqulka Horfadhi Media aragtay ee ku lifaaqan ansixinta 72 bishii Juun waa sidan. Tani waa soo guurinta waxa ku cad nuqulka la ansixiyay iyo sidoo kale habka la doonayo in loo weelayo mashruucii loo waafajiyo. Sida ku cad qodobka 12-aad firqadiisa 6-aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, gobolka Banaadir wuxuu 13 senator ku yeelanayaa aqalka sare. Mudaxileedkiisa labaad ee sanadka 2021 ee baarlamaanka 12-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo tirada guud ka dhigaysa dhe 67 senator, iyadoo la waafajinayo dastuurka, waxaana si toos ah qarsoodi ah oo madax banaan u dooranaya shacabka gobolka Banaadir. Waa sida lifaaqa ku qoran. Horfadhi Media waxay fahamsan tahay in wixii lagu heshiiyo ee ugu dambeeya uun lagu dabaqi doono isbeddel kasta oo arrintan ku saabsan, iyo weliba in masiirka gobolka Banaadir, caasimad ahaantiisa, iyo cadaalad raadinta labada gobol ee kale Sool iyo Sanaag ay ku laalan tahay madaxda hadda talada haysa oo baarlamaanka ugu horeeyo. Dhanka kale, haddaynu eegno arrinta, waxay gilgashay garow. Hadallada ka soo yeeray golaha wakiilada ee Puntland waxay lahaayeen xanaf iyo caro. Dad badani waxay aaminsan yihiin in Puntland in dhaweytaba u dhitinaysay go'itaaniya inay gaar uga boodo Jamhuuriyadda Federaalka. Hadallo badan oo taageeraya in si fudud loo kala go'ana dastuurka laftiisa ayaaba sheegay. Waayo dastuurka saan hore u sheegay waa mid Soomaali lagu soo dhex tuuray. Waxaad ku arki kartaa hadallo iyo kelimado dilqaaf, sida oraahda dowladaha xubnaha ka. Haddana waxaa socota kelmadda saamileed ee siyaasadeed oo ka dhigan in dad kooban oo shirka ku yihiin dalkan ee dadweynuhu aysan shaqo ku lahayn. Waa runo shaqo kuma lihin, socodba ma tuuran, mana gaadhno go'aanada qof kar ku masali doona. Aadna la xisaabtami kartid berri marka uu xafiis fadhiisto. Bishii May sanadka 2019, shirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedada ku dhexmaray garowe waxaa ka dhacay dood aan dad badani ka warhelin. Horfadhi Media waxaa ka xaqiiqsatay mas-uuliyiin goobjoog ahaa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu keenay halkaasi hadal ah in ay Puntland far cididaad u jirto inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Hadalkaas waxaa ka afceliyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Awaare oo weydiiyey bal sida ay isku qaban karaan hooyanimada federaalka ee Puntland tahay iyo hanjabaadda kala jarista dalka. Wuxuu hadalkoodu gaaray ilaa Awaare uu weydiiyo Dani sababta carada faraha badan ku kaliftay in yarbuuba xilka hayay. Markaas Dani wuxuu madaxweynaha Puntland ahaa muddo ka yar 3 bilood ama ku dhow ama muddo 3 bilood ah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa dawadashina qiimaha leh inaan arrin kala fiirino. Shacabka Puntland ku dhaqan dad badan waxay u yaqaanaan qoorta Soomaaliya. Dad ahaan waxaa lagu tilmaamaa bulshooyin wadaniyad ku suntan. Shicib ahaanna dad loola tegi karo maaha kala goynta Soomaaliyeed. Sidoo kale dhanka dhaqaalaha gobolada Puntland haba ugu sii weynaada gobolka Bari waxaa ku dhaqan dadka Soomaaliyeed ee lagu tiriyo noloshoodu inay tahay dabaqada dhexe.
لكن وحا هذا كان مدحوينها الدنيا لو أرك كريي قول قول سياسة ده تصارع وحا ينوع بيانك وقدم بي وحا قرد بضان أرهير بنتلانه وي كان مدحاين كوي أساسي بنتلان إنه كبية ديدين هنشبادي وقدم بيسي بارلوانك بنتلان إيا مدح دابا كسو يادي أين الشيغان إنا دادك الرهير بنتلان لقاعدة كارين داد عباشو درتي dalka ukra gooya wadaniyadoodana hadal u galiya ilaalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliyana ay muqaddas agtooda ka tahay ugu dambeyntii 13 xilimaan ee banaadir aqalka sare ka heshay waa hubaal inay si sharci ah aqalka hoose uga heli lahayd hadii qof iyo cod tiro koob ku qotonta dalka laga qaban lahaa matalada shacabkuna ay ku imaalahay inay codkooda dhiibtaan balse tani waxay shaki gelin kartaa caasimadda qaranka in gaar loo kala sheegto waqti Soomaalidu isku soo aruurin mudan tahay balse aysan xamili karin wax kasto dib u celin kara dib heshiisintii la soo dhoobay dhawaan waxaan arkaynay dawladda oo mashaariic tobanaan ah oo malaayiin doolar ku kacay ka qotimisay gudaha xamar waa guul iyo farxad waana isla xisaabtan ka jawaabaya hadalka ah xamar kaliya ayaa dadku ku nool yahay dawladdiina dul fadhida ee aaway qorka dalka intiisa kale balse tanba waa dood kale dhamaan waxa la galiyay wixii la helo xamar lacagta kasoo xaroot xamar goobaha ay ka timaado waa kabayaashii qaranka ee kolki horeba cashuur wadareedkii Soomaaliyeed lagu sibdhiyay sida dakada iyo garoonka hadana ismayaashan iyo dhaqaalaha ka yimaada hay'adaha ka mid tahay International Monetary Fund UN, World Bank iyo cid kasta xamar ma soo dhaafto waa hadalada markasta ka imaanaya garow hadda madaxweynaha Puntland wuxuu yiri dood TV ga laga daawado anaga iyo dawladda dhexe hana loo qabto haday tahay amni haday tahay dhaqaale iyo haday tahay deeq kale nala ma soo gaarsiyo xamar ma soo dhaafto si kastaba ha noqotee wali dadka Soomaaliyeed xilliga ficiltan kama joogan dalkii waa dabacsan yahay amniga waa jilicsan yahay damac shayihu waa taagan yahay qabyaaladii ayaad moodaa in maalin kasta ilaa inoo bigeenayo waxaan ugu xeeran cabsida dagaalada dadban iyo danaha gurracan ee sheeya marka sheekadu waxa weeye mudul ninkii dhisay baa ka weyn xil kala barsado Soomaaliya ayaa ka weyn danta qaranka aynu ka wada eegno oo isku tanaasilno isla markaana isu samirno horena aynu uga socon hana la ilaaliyo ugu yaraan qiimka guud ee Soomaalinimada marar badanna siyaasadda talaxtageedu iyusan inaga boodin isla markaana ayna gaadin heer aynu kala garweyno waxaanu leenahay iyo sida aynu ficiltamno dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo baarlamaanka ugu horeeyo waxay mudan yihiin in ay hadhow ka jawaabi doonaan taariikhda halkay doonayaan inay iska qoraan.